markaa boxyada matviyada ee som i b t v shan kun uo t v ku daawo qiimo jaban wakti premier leag iyo waliba horyaaladii kale la baasayo iyuusan kusheegin nambarka shaashada ku qoran garaac oo la xiriir kuna dhey anigu waxaan doonayaa boixka onlineka baan rabaa inaan ka daawado shan kun uo t v kiimo jaban wayar maaha louis enrike macalinka kooxda kubada cagta baris german maruu kahadlay kooxda shirkii jrad ee maanta wuxuu isagu mida koowaad ka hadlai laxaliyo qadiyada mbaabe intaa imaan kor inlaxaliyobay ahayd buuyii wuxuuna udegayaa wiilka w wwaajib sideasafabu madaxweynaha kooxda maadaama uu yii laacib kasta tababare agaasime kooxda ayaa ka weyn b s g markii hore waxaa ogen laacibiinta inay ka weynayeen naadigu goormay keenta bgtiaanigu aniga naadiga ayaa ka weyn maynan ku ogeyn anigu laacibiinta inay ka weynaayeen b s g naadi ama laacibiin ka weyn naadigooda ayaana ogeyn markaa sida kelmadu macno uleedahay laakiin waan arki doonaa naadiga kubada cacti raal madrid waxay soo saartay liiska xidigaha u ciyaari doona kulanka soo aadan ee horyaalka markaa rasmiyan waa loo basi doona horyaalka waa loo baasi doonaa isla markaana kortuwa waa dhaawacanya liisku toddoba billaa shan bil lix bil laguma arki doono marka liiska lunin anzere aran garcia gh aran ba kujir w mi garia m waa mid kale markaa dabcan difaacyadu carvaal miletaw alaa naco odrizola lucas vasqez rodriger iyo varan garcia dambeedka bedex marka waa ka belinham lagu daray modric iyo crus camavingabelverd i comin ayaa kusoo baxay halka vine iyo rodrigo hoselo ibrahim diaz ayaa markaasi halkan ku mataanaysan laa abuu ibrahim walaa ideen walaa kuwo kale walaa xitaa maaryaano waymacsalaameynayeen markaa ninkii kortuwa ahaa ayuu ka hadlay odaygii markaasi ahaa angelotti wuxuu tilmaamayaa in aysan sahalin oo dhaawaca weyn ayaa soo gaalo xoogan markaas koor furitaanka horyaalka waxaanu rajaynaynaa si wanaagsan buu yidhi markaas laacad muhiim bunoo ahaa waxaan rajaynaynaa koor tuwaa si deg deg inuu ku caafimaada buu yidhi sidoo kale waxa uu sheegay inuu haysto lunin isla markaana xidhigaasi khibrad badan uu u baahan yahay laakiin waan garab taaganahay kalsoonideenu dhan waa u haystaa buu yidhi ninkan loogama baqi annaga yaan lkaga baqin buu yidhi kalsoonideena boqolkiiba boqol fartan ka saarna buu yhi annagu ninkan yaabaa la ysdhihin macnahasaba noqonaysa ka hilmaama buu leeyahay sidoo kale ha ka tegin waxa uu isagu qabaa in markaasi rag badan laga hadlayo weliba xitaa wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan in markaasi nadigu isku dayi doonto saii kale inay samayneyso dekia golayaha kooxda zavia simbono waxbadan baa lala xiriirinaya colo wuxuu ka qoomameynayaa hadal hore uu isag yii waqtigii bogbo uu imanayay wadankaasi ingiriiska islamarkaana boqol milyan lacag ku dhow munite ugu biiraya laba kun lix iyo tobankii maalintaas wuxuu manchester unite eshiiskaasi ka yiri wuxuu yihi maalinta kubadda cagta sidan ay noqoto aniga dib damba macalin ugama noqon doono yani a naad lacag waali buu yii marka lacabinta ugu fican alageliy laakiin n waaan jeclaan lahaa bu yihi si ka duwan inaan u maalgeliyo marka lacagta maalintaas sidaas bu isagu yii hadaa laweydiy maraal boqol iyo toban mil mark ksia markaasi marky ka gudbiyeen intaa san soo bursann daban wuuu yihi horta waan qaldamay marka an sidaas lahaa buu yihi laakiin hadana sacuudi arabia halis bay kuhata suuqa kalibsiga buu yi weliba dhaqaalaha waalida ay suuqa gelinayso marka alob markaa wak waa ku dheganya ma maqli karaba sacuudiga isago markuu maqlo qandhabaa qabataba haddaba waxaa lagu leeyahy laacibinta ingiriiska ee ka ciyaara banaanka ingiriiska banaankiisa waa imisaba yihiin markaa laacibin badanoo ingiriisabaa jira soo maaha waxaan ku sheegayaa ninkii kein ahaa iyo abraham baa weerarka laga dhigay getens lovejhek handerson edward sberlingham tomore oxford green iyo smolin waxay noqonayaan laacibinta ingiriiska shax laga sameeyey weliba banaanka eurub ka ciyaara markaa ingiriiska waddankooda aan ka ciyaarin eric tanag maruu ka hadlayay wuxuu sheegay ninkii rasmus hollan ahaa inuu ku faraxsan yahay wuxuu yihi a waa ka a waa iga ficany hr ken maaa been isusheegtay ben maxaa isu sheegtay odagii tanago ma hadda cunugaas madax baranle ba hadda leedahay kan buu ka fiicany se wax u wadaa odagi warkiisu waxaa waay wuxuu leeyahay a cunugan haddaa haysta aniga waxbaa ma raba markaas waan arki doonaa dibadbax ay dhigeen qaar ka mid a marka taageeryaasha kooxda maunite ayaa lagu arkayay gabdhaha kooxda iyo kuwa taageera oo boorar wata albaabka shaqa la-aan da yani dad shaqo la-aan hayso ayaa inta is banaanka yimaadeen oo boorar greenwood kooxda laguma soo dari karo awaan ma dooneyno e ninkaa dhib u geystay wayaaba sidaasa meelaha la wareegayena meelaha la taagtaagnaayen macnaha marka sharcigiiba haddii ilan sharciga muxuu sharci kuyahay sharciga mu ac sarciga kay dhigteen baa soo saaray in dambi usa lan ninkan wli waa lagusii dheganyay hadaba nadiga kubada cagta markaasi wetam w aqbashay ninkii ahaa wiilkii dge wiilki cajiibka ahaa harkan sabatwbaay inkubikoa kubada catwm sawa aiijiy david mo kaasu isagu yii waana aqbalay ninkan isla markaan wuuu sheegay in nadiga kubada cagta westham diyaar u yahay inuu ku biiro sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ningii bojetino aha bojetino waa ka hadlay wuxuuna ka hadlayaa arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi chelsea iyo caysedo lakiin waxaan kuhorumari doonaa nadiga kubadda cagta barcelona barsa war farxadli baan u hayaa barcelona wixii beese ahaa ay soo heleen boqol iyo labaatan milyan oo yuro ayaa markaasi iyado barsona ay helaysaa sababtoona wax kala maaha araash kalebay samaysa ama raaficbay samasmarka araashkan muxuu yahay dabcan waxaa jiray elareedki ore xaraashay sameeyeen waa kiileku kala maaha shirkadihii qaatay ayaa hada qeybo qeybo laga qaaday mid kastaba waa lasii iibiyey marashirkao aaaalaga iibi tan barsho maa ka aawin doontaa waay ka caawin doontaa midda koowaad inaysan rahan ugu jirin labada shirkadood keliya shirkado kl kala duwan ayhelayaan weliba lacag kalea imandoonto lixdan milyan oo kalebaa soo socota boqol iyo sideetan milian bay wadartu noqonaysaa taasoo la tilmaamayo naymar iyo bernardo midkood inay aadi doonaan ama labadood ay ku aadi doonaan magaranaya mid wuxuu noqon doonaa amaha naymar ba amaha noqon doona marka kashkan waxaa la aadi doonaa ninkii bernaardo ahaa marka adigu markaasi waaale boqol laatan millian bay hada saas ku heleysaa warkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan marka waan arki doona waxa kasoo kordhan markaasi moises kasedo maxaa ka cusub reer markaa liverpool iyo reer chelses soo dhowaada canug waa isku haysteenoo xalo war baan markaasi ka qor waad ogeedeen dabcan saacadihii ugu danbeeya xoogaha aan soo gudbiyey waa la socoteen ninkan xalay boqol iyo koob iyo toba miliyan oo geniga starlinka ba miiska saartay kooxdii liverpool ahayd lacabkii ugu qaalisanaa taarikhdi bay rabtay inay ku qaadaso nadiib kubadda cagta breyton way la heshiisay waana d isku waafaqeen okay colob baa hadlay haddana saaka saaka olmost wadhan waxay ahaayeen positive lakiin mushkiladda duhurtii colob marku hadlay wax walba soo baxeen colob baa hadlay colob wuxuu yihi waan la heshiina koxda brighton lacabkuna waa safkena uu soo maraya yacni halkan waxaa laga ogaaday in adiga kubadda cagta liverpool iyo brighto iyo wiilka caysado aysan heshiis gaarin halkan bay mushkiladda ka timid marka hadday la heshiin lahaayeen j ku biri lahaa soo maha lama heshiinin marka waxa uu u sheegay marka koxda kubadda cagta ee liverpool inuusan doonayn keliyan uu ku biiriyo kooxda kubada cagta ay chellsea halkan waxaynu ka ogaanay marka in arint aritaarrin dhaqaaleay tahay ama chelsea soobta u ku dooranayo laba arrin bay tahay ixtiraam darro naadigiisaa waqtigu isagu u baahnaa inuu baco loo diidey united ba hore ou doonay waa loo diiday chelsea ba u doonay waa loo diiday arsenal ba hore u doonay waa loo diiday haddaba liverbool anig i keenaysaan buu leeyey macnaha liverpool naadi ahaan uma diidanaa laakiin naadigu kibirka ay kula dhaqantay ixtiraam darrada ay kula dhaqantay ayaan u cunta men sidoo kale meesha waxaa ku jira mushahar waaliya oo ay u ballan qaadeen reer chelsea liverpool mushaharkaas kama helayo sidaan ognahay markaas arrintuna marka mushkiladdaas waa jirtaa oo wararkii ugu dambeya savitr marka moises kysedo wuxuu rabaa inuu ku biiro chelsea marka taas buu isagu ushegay haddays wax isbadalin waliba barta rasmiga instagramka chelsea ayuu isagu faloogoreeyey sida warbaahinta ay tilmaamayso marka weliba saaado ka hor bay ahayd warka markii la arkayay weliba markii uu soo baxay yaasia uusheegay marka buetinmaru ka hadlayay wuuu isagu sheegay in adiga kbadcagtaa cels d gu fiican raadinaso balse xidiga kaadl lra kagatagay marki oro mara sidaa adu yihi ser baa laweydiiyey sr wuu yi waabahimaam aniga dalab fiican bay kasoo gudbiar alaian yi laakin m aabaisa iaa aniga idigaa joogan baan markaa ka hadlaya <muchas> saasbu isaguamasabto a naadigu io isaga meelxun bay ka gaarte markaa xoguhu halkaabay kala marayaan waliba wararkii ugu dambeeyey waay tilmaamayaan inaysan fududaandoonin sheekadu saacadahao aadana abdid badan laga heli doono sida kelmadumanleaay wiii kasoo kordha halkaa waan kaogan doonaa daban sheekada maaa ka cusub ninkii ahaa harrikane daban harrikane wau isagu markaasi udulay wadanka markaasi jermalka bavaria

waa burburay sababtoo alidis <laughs> iyo jelse waa heshiin kari waaye markay lacabka lee heshiiyeen oo sheekadu soo dhammaatay haddana waxbaa isbedelay oo waa isfahmi waaye in nacyadu markaasi wan arki doon marka taylor rent currently waa off baa leeyahay decishon baa markaasi jiri doona marka hadda jelse culayskeeda wxaysugu geyn doontaa moises kaysedo markaalmost moises sidii ay u mira dhalinlahan bay ka shaqeynayaan kuwii chelsea ahaa saacadaha u-aadan wax badan baa lagaya watigii muuqaalka hadan duubayo waa kaa laakiin waxaa jiri kara saacadahaa su-aadan isbedel badan iyo umuuro kale oo ilbriqsi kasta waayo aada bay isbabedelayaan sheekooyinkan markaasi mana fududa sida kelmadu macnee u leedahay waan arki doonna waxaa kasoo cusboonaada aadaba maasantiin sii shaergareeya saxibadiin la wadaaga meel kasta a joogtaan waaan dirajeynaynaa maalin wanaagsan